subax khamiisa 9ka bisha May 2019 waxaad ku soo dhawaatan faahfaahinta warkaasi. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda xare ku dhaxmaray deegaanka la yiraahdo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Abdulqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya. Dagaalkaas oo aad u cusla ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu u dhaxeeyay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo toddobaad ka hor ee ciidanka dawladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa daram ay la wareegeen, waxaana dadka deegaanka ee idaacad Risaala ee magaalada Muqdisho ay u sheegeen in halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo socday muddo ku dhow saacad. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkii xalay ay ku ama weerarkii xalay ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaanka Bariire oo ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iska difaaceen, isla markaana qasaare ay ku gaarsiiyeen. Qasaaraha labada dhinac ka soo galay dagaalkii xalay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dhexmaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab iyo xog lagama hayo, maadaama xilli habeen ah ay ahayd isla markaana dadka ku nool deegaanka Bariire badi ay wada jiifeen. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka naga soo gaaraya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaas ka wadaan dhaqaaqo ciidan, isla markaana ay ku doonayaan ama ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee xaalay weerar ku soo qaaday deegaanka Bariire. Taliyaha ciidamada daram ee gacanta ku haya deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose ayaa maalin ka hor waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan la wareegay deegaanka Bariire ay ku wajahayihiin deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas sida deegaanka Awdheegle iyo deegaano kale, isla markaana ay doonayaan inay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Hayeeshee ay muuqato in ay weli jiraan culays dhanka amniga, isla markaana maalmo ka hor sidaan oo kale xilli habeen ah Al-Shabaab ee weerar ku soo qaadeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda guud ee saaka deegaanka ayaa aad u degan, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay ku baadigoobayaan rag ka tirsan Al-Shabaab ee xalay weerar ku soo qaaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa khilaaf xooggan uu ka taagan yahay guddi dhowaan ay magacowday wasaaradda diinta iyo qaafta ee dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqanaya khilaaf xoog leh oo u dhexeeya wasaaradaha diinta iyo qaafta qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii wasaaradda diinta iyo qaafta ee xukuumadda Soomaaliya ay magacowday guddi ka shaqeeya tartan loo qabanayo shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya arrimaha daabulidda xujeedda Soomaaliyeed. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa aad isu soo taray maamulada dalka ka jira ee ka hor imaanaya guddigaas iyo kuwa saluug ka qaba in isbeddel uu ku yimaado tirada xujeedda ah ee maamul kasta loo qoondeynayo. Guddiga uu muranka badan ka taagan yahay ee ay dhowaan magacowday wasaaradda diinta iyo qaabta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka kooban yihiin dhowr xubnood oo ka kala socda culimada iyo ururada bulshada rayidka ah, waxayna kaleeyihiin Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir, wasiiro dowlaha wasaaradda diinta iyo qaafta Soomaaliya, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo ka socda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Soomo oo culimada ka socda, Sheekh Cumar Maxamuud Wardheere oo culimada ka socda, Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo culimada ka socda, Maxamed Cabdixaliim Shiikhow oo ka socda bulshada rayidka, iyo Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil oo iyadana ka socota bulshada rayidka. Qaar ka mid ah wasaaradaha diinta iyo qaafta ee dowlad goboleedyada ayaa wasaaradda diinta ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen tallaabooyin mudna in la tashi lagala sameeyo dowlad goboleedyada aanay sameyn oo si iskeeda ay go-aan u gaartay, isla markaana ay ku doonayso sida ay warka u dhigeen inay ku musuqmaasuqdo tirada xujeedda Soomaaliyeed iyo in shirkada gaar ah loo gacan geliyo daabulidda xujeedda Soomaaliyeed. Wasiirka diinta iyo qaafta ee maamulka Puntland, Cawil Sheekh Xaamud Maxamed, ayaa sheegay in magacaabista guddiga ka shaqeynaya tartanka shirkadaha diyaaradaha ee qaada xujeedda uu yahay mid sharciga baalmarsan, sidoo kalena waxa uu walaac ka muujiyey qoondada Puntland ay ka heli jirtay sanad kasta xujeedda Soomaaliyeed
in la musuqmaasuqo isaga oo ka digay in wax kasta oo caqabad ku keeni kara arrimaha xajka aad looga fiirsado. Waxaa jirtay marka dhowr jeer horena qeyladan waa sameynay oo walfarina qolyaha federaalka waxaan ka codsanay oo u gudbinay inay qoondadii Puntland ay lahayd 12,500 oo suuqdu ugu talagalay sanadkan inay ka xajiyaan Soomaaliya inay qaybtii Puntland lahayd ay soo siiyaan. Arrimahaasi dadaal hore baa socday oo xoog badan in badanna waa isaga afkaranay. Wasiirka xukuumadda halintana waa ka wada hadalay iyadoo xaaladdu halkan maray soo aanu dareemayna lugjiid badan inuu ka jiro ayaa waxa soo baxday wasaaradda qaabti arrimaha diintu inay gudi magacowday ayaana way taaganahay mowqifkayaga ahaa hadii aanu nahay reer Puntland qoondada yadi anaga ayaa maamulanayna anaga ayaa rabna wax ayaga way nala siiyo nala soo gudbiyo. Dhinaciisa wasiirka diinta iyo qaabta ee maamulka galmudug Cabdishakuur Macalin Ciise ayaa sheegay in galmudug ay si cad uga soo horjeedo habdhaqanka wasaaradda diinta iyo qaabta ay u martay magacaabida guddiga la sheegay inay kala saarayaan shirkadaha qaadaya xujeeda isla markaana uu noqon doono mid tartan furan ah una furan shirkadaha diyaaradaha iyadoo markii hore ay laba shirkadood ka shaqeyn jireen arrimahani. Magacaabistii guddigii tartanka xajka shirkadaha taas oo ku timid hab aan laga wada tashan oo aan waafaqsanayn hannaanka yacni wadaaga wax wadaaga iyo wadatashiga ee federaalka iyadoo galmudug haba yaraatee aysan wax tala iyo tusaalaa ku lahayn aysana waxba ka ogeyn uunbay wasaaraddu go-aan iska qaadatay oo ay ku dhawaaqday guddigaas tartanka iyo kala saarista shirkadaha u tartamaya arrimaha xajka. Sidaas aawadeed waxaan caddaynaynaa dowlad goboleedka galmudug oo si cad u caddaynaya in wasaaradda uqaaftay arrimaha diinta ee Soomaaliya aysan ka talagelinin in arrintaas aysan waxba kala socon galmudug, in aysan gundigaas aysan u arag guddi saxa oo ka shaqeynaya maslaxada, in maaragtay aan u aragno mar kale in wasaaraddu ay ku tallaabsanayso qaladaad yacni joogto ah oo aan u adeegaynin maslaxada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo hanaanka federaalka ee lagu heshiiyey. Inkastoo xukuumadda Soomaaliland aanay ka hadlin arrintan, haddana xisbiga mucaaradka ah ee Wicid ayaa arrintan aad uga hadlay isaga oo eedeyn kulul xisbiga u jeediyay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbigaasi Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in ay u muuqato arrimaha xajka Soomaaliya in la siyaasadeynayo iyadoo waxyaabaha Soomaaliland iyo koonfurta Soomaaliya mideynayay ay qayb ka ahayd arrimaha xajka, sida ay wax ku wadaan xukuumadda dhexe ee Soomaaliyana ay u muuqato mid sababi karta caqabado waaweyn oo soo wajaha arrimaha xajka, isaga oo ka digay in faragelin siyaasadeed lagu sameeyo arrimaha xajka. Shirkadaha xajka qaadi jira labada shirkadood baa ahayne Daalo iyo waxay ahayeen Juba, waa shirkada Soomaaliyeed. Wuxuu isu arkay shirkada qabaa'il, markaa wuxuu damacsanaya inuu wixii qabiilka u bedelo shirkadeeda yaroo reer ahaanu doonayo lacag ugu sameeyo oo jirin inuu abuuro. Waxay ahayd xajka waxaa ina siin jiray sanadihii hore 9,300 oo xaji kootaa Soomaaliya Soomaaliya la sameyn jiray, ilaa 3,500 waxay ka tegi jireen Hargeysa, ilaa 5,000 waxay ka tegi jireen Muqdisho, 800 ee Harsana waxay ka tegi jireen badanaa gobolada dhexe la isku oran jiray Mudug iyo Galguduud ama imanka la yidhaaho Puntland iyo Galmudug. Hadda wuxuu doonayaa inuu gobolada waxyaaba magaalooyinka ka qaybinaya qabaa'il wixii ka dhigo shirkada qabiilna sameyn doonaya. Shirkadaha diyaaradaha Juba iyo Daalo ayaa sanadihii lasoo dhaafay ka shaqeynayay arrimaha xajka, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay xukuumadda Soomaaliya isku dayday in wax furan oo tartan ah laga dhigo shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya arrimaha xajka, taas oo muddo muran badan ka dhalisay isla markaana qalqal gelisay arrimaha xajka, kuna sigtay in sanadkaas ay baaqdaan xujeey Soomaaliyeed. Waxaana taasi ay keentay in wasiirkii hore ee diinta iyo qaabta xilka lagaga qaado, isla markaana dowladda Soomaaliya ay soo saarto liis shirkado diyaaradeed oo ka shaqeynaya arrimahaas, loona qoondeeyay tirada xujeeyda ah oo shirkad kasta ay qaadi doonto. Maamulka degmada Dharkeenley ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay hawlgal ay ku soo furteen mid ka mid ah shaqaalo shirkad ganacsi oo ka howlgasha magaalada Muqdisho oo dhowaan laga afduubtay gudaha degmadaasi. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya. Maamulka degmada Dharkeenley ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen hawlgal ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen degmadaasi oo ay ku soo furteen shaqaale ka shaqeynayay shirkad bixisa adeega internetka oo la afduubtay.
أبوك أحمد قدوميها الدقمة الركين لي قبل كبنادر أي واحد وشيء إن كدي مركي اللي جوسه ورجليه إن الأفضل بتميت كم بده شغالها شركة داسية هو قلب بارتانا هاي كسم بيان أنا كوسوفر هلين قفكي الأفضل بتاي واحد وشيء قدوميها إن أي فك إن أي بحسنين قار كم بده رجع جيست أفضل كدي مركي أركين عيد مدى أمان كأوكرة جوجا بلس أي سوق بتن قاري أفضل كله هذا يكسدي darawal ki waday iyo askari qayb ka ahaa ragga afduubka geystay waxa uu inta ku dhalay gudoomiyaha in raggaani ay ahaayeen shabakad hore ugu howlgali jirtay degmada dharkeen leey qofkii guri dhisanayna ay ka kaxaysan jireen injineerka gurigaas dhisaayo kadibna ay ka qaad jireen madax furasho shirkadda leeyahay Somali Optical Network oo gobolka fasax ka haysto warqad lagu fasaxayo inay dhigaan fiilada fiber optical leeyahay een qayb kamid ah degmada dharkeelay ayaa waxa dhacday een inuu injineerkii shaqada wadeena la soo xariiro isla markaana uu noo sheego in shaqaalihii qayb kamid ah gaarinno haa lagu aftuubtay isla markaasna la watay intana la soo wacay lagu yiri waa in lacag maada furashada bixisa hadda u baahan tahay shaqaalahaada isla markii een anagu waxa la soo xariirnay talaa ciidanka booliska ee degmada dharkeelay een waxaanan howlgal aadna meeshii annagoo taliyaha ciidanka iyo maamulka degmada wada socdaan meeshii markaan tagnana runtii inkastoo aanan meesha aqoonin haddana meel magaalada ka baxsanay ahayd raadkii iyo tilmaantii aan isticmaalnay ilaahay wuxuu noo fududeeyay inaan goobtii lagu haystay qofka dhibanaha la aftuurtay aan tagno iyadoo nimanku meesha ay isaga qayilayaan ayna ka qasnayn markii ay ciidanka booliska iyo maamulka degmada ay arkeenna waa cararay nimankii meeshiina waxaan ku soo qabanay gaari nooha oo ahaa noohadii lagu afduubtay dhibanaha darwalkeedii iyo hal askari oo ka mid ah ciidankii meesha joogay oo dadka dhibaateynaya runtii shabakadan waxay ahayd shabakad isku xiran oo si isku mida uga howlgasho degmada waxayna samayn jireen cid walba guri dhisanayso intay u yimaadeen injineerka guriga dhisa afduuban jireen isla markaasna waxay weydiin jireen madax furasho gudoomiyaha degmada dharkeenley ee gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinayay howlgal ciidanka booliska ee degmadaas ay ku soo furteen qof ka mid ah shaqaale shirkad ganacsi oo howlka waday degmadaas oo koox sida uu sheegay abaabulanay ka abduubteen degmada dharkeenley magalada garowe uri waxaa fadhiya madaxda ugu sareysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxana ay shirka leeyihiin arrimo u dhexeeya heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyadoo uri la sheegayo in qodobada qaar la isku mari laayahay taas oo sii dheereynaysa muddada shirka uu soconayo ilaa hadda lama cayimin waqtiga rasmiga ah ee shirka la soo gabagabeynayo laakiin waxaa muuqanaysa in ismariwaa siyaasadeed uu ka dhex taagan yahay hoggaamiyaasha Soomaalida ee shirka kule magaalada Garoowe warar ku dhadhow shirka waxa ay sheegayaan in madaxda dowladda dhexe kuwa dowlad goboleedyada ay kala taagan yihiin meeshii ay kala taagnaayeen khilaafkana saldhigga uu ahaa koox shirka inta aanu bilaaban taas badalkeeda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa waxa uu kormeero iyo socdaal ku maraya xaafado ka mid ah magaalada Garoowe gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka mid ah wafdiga dowladda ee ku sugan magaalada Garoowe ayaa faahfaahinaya socdaalka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Garoowe iyo kulamada uu ka wado maxamedku wuxuu isu garowni maalmo laakiin waa wax soo jireenaha oo runtii la oran karo soomaalnimada iyo wadajirkaba meelaha ay ka muuqato sidoo kale kaaga mahadcelinaynaa sharaftan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada federaalka joogana sharaf ay u ahayd maalmahan inay Garoowe joogaan ay arkaan oo shacabkii halkana hala oga ra-iisul wasaaruhu waqti la qaatay shacabka dukaamada xitaa tagay soo dukaameystay waxay tusaysaa soomaalinimadii iyo in soomaaliya goboladeed oo dhan soomaalidu joogto ay hal hadaf wada wataan ah midnimo iyo wadajir ummadda soomaaliyeed iyo horumarkeeda madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland
ayaa wari waxay ka hadlayeen arrimaha ammaanka doorashada iyo waxyaabaha khilaafka saldhigga u ahay u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada iyadoo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada la sheegayo in qodobada qaar ay isku diidan yihiin lana filayo in shirka inta uu socdo wax un la isku afgarto.